waxa weeye markay noo kala gurbay maraysaa siyaasaddii bariga afrika qoladii diyaar garowda ee waxeeda diyaarsata umbaana waxaysan doonta kulli wadamadaas oo dhanina kulligood mindiba isla wada qaadayaan cid cidda kale wuxuu ogol ma jirto. Waxaan rabaa inaan idiin sheego TPLF laba tiim baa ka soo haray oo isku xidhan villa soomaaliya oo farmaajo ooda ogtihiin ninka halyeeyadeena dhoofin jiray ee inaga ganacsan jiray inuu yahay iyo buurta jigjigaad madaxtooyada jigjigaad oo isku xidhan oo ay kenyan waxaa kaga biiray faarax dawaara kaga biiray maan mayn tiimkaas intaasaa waxaa ka soo haray labadaa tiim baa ka soo haray. Waxaad ogaataan oon rabaa inaan idiin sheego inay xidhiir toosa leeyihiin oy si toosa isugu xidhiidhan yihiin p p deegaanka soomaalida iyo villa soomaaliya inay si toosa isugu xidhan yihiin. T p l f baan col lahayn iyo t p l f baa waxbiisay iyo t p l f ninkii soo dhoofinayay dadka ee t p l f ka iibsanayay baan saaxiib dhow la noqonaynaa. Ninkii qalbidhagax nimankii soo gatay baan saaxiib dhow la noqonaynaa. Fahad yaasiin yaa mar walba jigjiga yaa tago madaxtooyada jigjigaad gala oo ka soo arrimiya oo khidadka la soo jeexa. Isma qaadanayaan in farmaajo iyo fahad yaasiin ay jigjiga zaciimulwaxiid ka noqdaan, rag madaxa ay ka noqdaan oo la yidhaahda deedna t b l f baan naceb nahay. Farmaajo iyo t b l f soo dameer iyo labadii dhagood maayn. Nin farmaajo nin t b l f nebcaay farmaajo ma jeclaan karo. Farmaajo ninkii jeceli waa t b l f iyo hadhaadigeedii. Labadaa tiim baa ka soo haray iyagana haddii ilaahay raalli ka noqdo oodaa loo jebin. Halkaana intaasaan dhihi lahaa waxaan